السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خياتها ودا نجد دعوة نيساي كلنتي وعنا ونعكسن ملك استيو قاب كستود كوسو كنتين كوسو دوادا وركي عالم كويدين كإيمان دونا استوديها كوبادة تي في جستار كل يهاي مجلة ده هالجيسا وعنا يدين ورمي دونا أنيقو محمد موسى شامع قطب هذا ورك عالم كا أتكون دعوة دون تان وحا كمدا wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliland ayaa waxa uu magaalada caasimadda Hargeysa ka furay shirka maalgashiga iyo taabagalka xidhiidhka dhaqaale ee dunida gudoomiyaha sarifleyaasha ee Soomaaliland ayaa waxa uu ka waramay halka uu marayo sixir bararka ka jiray dalka kaasi oo saameeyay guud ahaan bulshada Soomaaliland odayaal iyo wax karad ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa waxa ay soo dhaweeyeen saldhigga military ee golaha baarlamaanka ee Soomaaliland ansixiyeen in dawladda Imaaraadka Carabtu ay ka dhisato madaarka magaalada Berbera degmada Mandera ee gobolka Saaxil ayaa waxa ka dhacay mudaharaadyo lagaga soo horjeedo ansixinta ay baarlamaanka Soomaaliland ansixiyay saldhigga military ee dawladda Imaaraadku ka dhisan doonto ee madaarka magaalada Berbera iyo waliba laba waliyo oo muddo 16 ku xidna magaaladaasi Berbera gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee kulmiye ahna musharax Axmed Xuweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka qayb galay xuska maalinta ciidamada Itoobiya waagaga khiyaalta wada nagala xidhiidhaa intaasi waa qodobada wararka caalamka ugu doorka roon leh balse intaynaanu gelin warkaasi oo faahfaahsan ku soo dhawaada qadaradeega bulshada.